أرك صحفيين تبنتلان يا سيكل الوحاء أي أو عمباري أنا حالي جمد كم إذا صحفيين تكهول قلا مقالة جرو ويجوا شيء جاي إن حالي تصدق إن حالي قلب حي جوري جدو كويا لا مقالة جرو وهاي نوفا فهيو محمد سعيد يوسف أو كصادري مقالة جرو ووركنا شرشرة أيضا قبتين مسؤولين تورك الصحفيين تبونت لأن أي كوعم بارين حرق جوري فاضم يوسف سعيد تحدر وحالة صغدي دحيح إذا مدى بوليس كواي كلب حين هوتيل كده جنيد مجال هذا جروة قدوميها تورك الصحفيين تبونت لأن فيصل خليف برة أي شيء جاي إنه تورك الصحفيين تبونت لأن دلبنا يعني إن سي شروط الآن لوسي دا يوري فاضم يوسف سعيد إسلام مركانا تورك عم بارين يشر دل لوجيس تيوري يا لتشو جاي حل كفاضم إذا مدى أمان كقبنا ين صغدي دحيح حالي بسم الله الرحمن الرحيم anigoo ah Faisal Khalif Barre kuna hadlaya magaca saxafiyinta Puntland waxaan u shirkan jiraayid ku cambaareynayna falkii foosha xuma ee xalay lagu xiray Faadumo Yusuf Taxadar oo lagala baxay hoteelkeeda xalay 12kii habeenimo falkaas waxaan aaminsanahay inuu san waafaqsanayn xeerarka iyo qawaaniinta iyo shuruucda Puntland u yaala marka la eego dastuurka iyo marka la eego qawaaniinta kale ee booliska ku shaqeeyaan ururka saxafiyinta Puntland waxa uu codsanayaa in si shuruud la'aan waxaa halkan kaga dhawaaqaya in si shuruud la'aan loo soo daayo Faadumo Taxadar oo xurriyadeeda ay u hesho cid kasta oo Faadumo u qabta dacwad ama eed u haysta Faadumo waa qof muwaadin ah eedna waa loo qabsan karaa eedeedu waa eed madani ah waa in banaanka iyadoo joogta cidii dacwado ay qabta dacwadeeda ay ku soo ogtaa waxaan cambaareynaynaa in lagu la dhaqmo saxafiyinta falalka caynkan iyo kala urka saxafiyinta Puntland waxa uu qabsan doonaa lawyer dacwadaasina waan soo oogi doonaa cid kasta oo ka dambeysayna waxaan la tiigsan doonaa sharciga haddii maamulka Puntland uu ka bedeli waayo dabeecadan uu hadda kula dhaqmayo saxafiyinta saxafiyinta Puntland ma sii shaqayn doonaan oo ma qaban doonaan shaqada ay hayaan sababtoo ah maamul kasta oo yimaada waxa uu mar kasta ku xadgudbaa sharciga waxa madaxweyne kasta oo yimaada uu markiiba duuduubtaa sharciga madaxweynaha Puntland waxa uu ku galay doorashada inuu saxaafadda iyo xorriyadda saxaafadda u dhowri doono waxa uu doorashada loobinkiisi ka mid ahaa inuu codka saxaafadda uu xor noqon doono ururka saxafiyiintu ma aha kuwa difaacaya foolxumo kasta ama khalad kasta oo ka yimaada saxafiyiinta Puntland haddii khalad jiro waa cambaareynayna khaladka saxafiyiinta ka yimaada laakiin waa in loo maraa waddada saxda ah waxaan mar kale to codsanaynaa oo aanu doonaynaa inaanu soo helno xorriyaddii Faadumo sidoo kale waxaan mar kale to cambaareynaynaa jirdilkii loo geystay wariyaashii iyaguna xalay toole ku sugnaa hoteelka ay deganeyd Faadumo dhinaca kale waxaa isla maanta xorriyadeeda dib u heshay wariye Faadumo Yuusuf Saciid Taxadar iyadoo aan la sheegin sababta markii hore loo xiray balse xarigeeda ayaa lala xiriirinayaa wareysi ay toddobaadkan siisay idaacadda VOA kadib markay ciidamo hubaysan ay la wareegeen xarunta TV-ga idaacadda Puntland marka laga yimaado xariga wariye Faadumo Yuusuf Saciid xalay u geysteen ciidamada booliska Puntland ayaa inta badan marka la xirayo shacabka siyaasiyiinta iyo suxufiinta ayaan inta badan ciidamada booliska wada sharciga waafaqsan u marin xarigooda محمد سعيد صومالي شانل جروه.